sidii maalintii soo degay idin ballan qaaday shirkani waa kii aanu ballan qaaday saxaafadda inaan la hadlo. Insha allah waynu kala bogan doonaa. Diyaar baan idiin ahay maanta wixii su-aale qabtaanna inay weydiisaan. Intaanan u gelin nuxurka qodobo aan ka hadli doono, waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qaran kana waa ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyeynayaa. Waxaa waajib ah in sharciga dembiilayaasha la horkeeno. Waxaase ka xumahay si la sheegay in saraakiishaasi muddo shan cisho ah ay gurmad ka dalbanayeen maxamed kaahinoo ku mashquulsanaa doorasho alba xisba qabanaya. Waxaa kaloo tacsi u diraya oday inagu weyn reer Somaliland Suldaan Cabdillaahi Cabdi Koore oo ka mid ahaa odayaashii nabadaynta gobolka Sanaag oo ka soo baxay gobolka Sanaag markii arrintani dhacday oo dhexda gaari kula dhacay oo isna geeriyooday. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo aan laga qarin karin ama ka qarsoonayn. Indhaha shacbiga reer Somaliland iyo indhaha beesha caalamka midna, Somaliland waxay ahaan jirtay lagu tilmaami jiray laambad ka ifaysa geeska Afrika. Waxay heshay magac iyo maamuus wanaagsan. Waxay andaraa in maanta ay karaamo beel ka mudan tahay dad badan oo karaamayn jiray. Karaamada iyo laambada laga damiyeyna waxaa mas-uul ka ah oo sabab u ah xukuumadda xisbiga kulmay. Waxaa maanta ka warqabtaan xukuumadihii kulmiyey waxaa ku maqan dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee shacbigu lahaa. Hantidii way socotay. Maanta waxaynu ka hortaagannahay nafihii shacbiga reer Somaliland. Dalka waan ka maqnaa waxoogaa waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la fiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaa soo noqday iyadoo weli shacbigu tiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaa soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 ha 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar qura gacantooda ka waayey 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal senti lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushaharadoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa. Dhismuhuna waa shaqasiyaha ugu weyn Somaliland. Dhismihii wuu istaagay. Wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqo beel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyeyna waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horreyso. Kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay. Maadaama Ramadaan soo dhowdahay, xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado, hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawsha wax laga qaban lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland inay iyagu isu naxariistaan oo qof waliba maadaama Ramadaan inoo soo geliyso uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro. Maanta
shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filna oo waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan rabadaanta. Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan. Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Wadani inuu doorashadii ka tanaasulay markii komishanku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Wadani fadhiyay miiska wadahadalka ee xisaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waqtigeedii ku qabsoonta aynu helo, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horreysto in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd ama sirwalayaashii ama komishankii ama garsoorayaashii oo si siman xisaabta u soo xuleen dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga hoggaankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi la'dahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyay iska daayay weli goraha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyadii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabiyo tahay, iyadoo wadahadalkii xisaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annaga doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Soomaaliland uga hirgelinin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Soomaaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya laba xisbi qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugaga suurtoobi karto Soomaaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna way yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay komishanka ku meeraysanayaan, in komishankii madaxweynuhu yeedhiyo inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Soomaaliland lagu dhejinayo. Waxaa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hoggaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu kulmiyo u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Hadduu ka doorbiday madaxweynuhu, way waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo xisaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu kulmiyo cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Soomaaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala badh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la'aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo faraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin
diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaarsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga watani. Waxa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacagi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacagi badnayd samafalayaasha, imakana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Soomaaliland qaaday hannaankii ama tubtii diktaatooriyadda, waxaana ka digaya inaanay halkan diktaatooriyadda ka suurtagelinin, boqortooyina ka suurtagelinin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo qura 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 saxuufi, waxaa albaabada loo xidhay foore, waxaa jabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mid a Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacabi. Diktaatooriyaddu dunida oo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu dhaqankaa beddesho, shacbiga ay mas-uulka ka tahayna hagardaamada ay ka dayso, saxaafadda dastuurku u banneeyey madax bannaanidana ay madax bannaanidooda siiso, dalkana cadaalad ku hogaamiso. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa erey ka idhaahdo arrinta wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadu taariikh bay wada leedahay, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay aaminaada shacbigu aamino dowladdiisa. Waa arrin dhammaan dalalku soo mareen. Dadku shacbigiisa barku aamino dowladdiisa iyo hay-adihiisa dowladda. Dhammaan wuxuu hoggaansamaa amarada iyo shuruucda ka soo baxa. Laakiin marka uu lumiyo aaminaadda xukuumadda, waxaa bilaabma burburka dalalkaas. Waana soo wada mareen. Xukuumadda Soomaaliland iyadoo leh 50% shacbiga waa ka maarmay. Waa rumaysnahay 50% kale ay tirsanaysaana inaanay maanta kalsooniba ku qabin. Waxaan qabaa inaanay waqtigu ugu habboona ahayn inay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland bilaabmaan. Annagu mabdiyin ogol xisbi ahaan in la wada hadlo, laakiin waxaa ka horeeya inaynu gurigeenna hagaajino, inaynu midnimada shacbiga midayno, inaynu tacadiga iyo xeerjebinta iyo ku tumashada shuruucda iyo xadhigga iyo jirdilka shacbiga aynu markaa bedello, oo innagoo midaysan oo shacbiga guduhu ka midaysan yahay ayuu geli karaa inuu la hadlo dalal kale. Waqtiga ku habboonaato in wadahadal la gaadho, waxaa loo baahan yahay in qorshihii hore iyo istaraatiijiyadii hore wax laga bedelo, loo xulo dadka midho dhalin kara. Wadahadal kastoo la gelayana waa inay u dhammaadaan matalayaasha shacbiga oo ka mid yahay xisbiga watani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Beeldaq, waxaan ka socdaa telefishinka Home Cable. Gudoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jirta xisbiyada kulmiya iyo ucud arrimihii doorashooyinka inay guddiga doorashooyinka kala hadlayaan.
waxaad guud ahaan saddexdiina xisbibaad isla aqbalsantihiin in guddideenu aanay ahayn kuwii doorashada qabanayay, maxaad ka xisbi ahaan ku diidan tihiin inay sii wadaan howlihii kale ee loo baahnaa inta lasoo magacaabayo guddida kale? Su-aasha kale aan guddoomiye ku weydiinayaana waxa weeye, xisbigaaga ka wadani ahaan ilaa xilligaa umuu qabsoomay shirweynihii xisbiga wadani, waxaana jirta in laydinku eedeyn inaad doorashada idinku cagta jiidaysaan, miyaan la odhan in xisbiga wadani hadduu geli kari waayey golihiisii shirweynihiisii doorashona ma geli karo sababtaasi lugta u jiidaya? Haddii kiis la qaadayo dhaqanka soomaalida waxaa jiri jiray xeer beegti labada dhinac ee ishaystaa oo garqaada sharciga madaniga iyo ka caalamkuna waa sidaas. Waxaanu codsannay in cidda doorashada qabanaysa ee howlaha doorashada qabanaysa ay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay, maadaama aanu kalsoonidii kala noqonay commissionka. Dee markaas su-aal ba maaha maxay sii qabanayaan, kalsoonidii war kala noqon. Laakiin diyaar baanu ahayn, intaa waxaanu lahayn commission aynu samayno ilaa maantana waa leenahay si doorashadii noogu qabsoonto. Arrinta labaad ku saabsan shirka, shirweynaha xisbigu wuu qabsanayaa, go-aan guddi fulineed baa jira oo ah in shirkii golaha dhexe la qabto kaana lagu mudeeyo shirweynaha. Kulmayaa bergiliba shirweynuhu waa ka baqdaa muu qabsannay or, laakiin shirkii golaha dhexe aanu qabanaynaa dhowaan, dabeedna kaas aynu ku mudeyn doonaa shirkii shirweynihii xisbiga. Su-aalu waa taas. Talabaadan ku weydiinaya waxa weeye kulamo dhowra qas anigu xisbi ahaan labadaa qodobaa sheegtay, laba qodob unbuu xisbigu wasishakiisu yahay ama mowqifkiisu yahay in commission cusub la sameeyo si simanna commissionkaasi axsaabtu usoo xulaan. Labadii qodob midna lama ogolaan, commissionkii dee waa kan jooga sadma ogi inuu joogo, laakiin bisha lixaada federaal go-aan lagu gaaray, go-aankaasi ma jiro, maadaa gaadhay ma jiro go-aankaasi, ciddii kugu tiri weydii ma jiro go-aankaasi, laguma heshiinin in juun la kala diro. Ilaa haddana waa arrintaasi way taagan tahay. Ta labaad waxay ahayd in tirada loo siman yahay oo sagaal laga dhigo kulmiyo ciddee heshiiskooda waxa hadda ku yaalla, labada waxa la kordhin doonaa doorashadan kadib, annaguna waxaan rabnaa in doorashadan lagu aye. Sorry, su-aal kalaa jirtay oo ah maxaad ku diiday? Anigu ma diidin, xisbigu nin keliyaale maaha, xisbigu dee hogaan buu leeyahay, wax lagu heshiiyo ma jirto, discussion bay ahaayeen waxaas. Waxay ahaayeen dood, qodobadaad sheegaysa dood bay ahaayeen, wax xisaabta ku heshiisay ma jiraan. Heshiisku wuxuu yahay markii heshiis dhaco dee waa la kala qortaa oo la seexaa. Ta hore xisbigu dee ashkhaas maahay waa xisbi. Arrinta Axmed Cismaan gelina waxaan kala mowqif ahay xitii xisbiga, arrintaasna xisbiguna uu ka hadlay mowqifka uu xisbigu jeediyeyna aan dalad beersan maan taageersanahay, waayo xisbigan ka mid ahay anu kolba ciddii joogtaana matalaysa xisbiga. Xukuumaddu sidii ugu foosha xumayd bay arrintaa u maamushay. Waxaa looga baahnaa si cadaalada inay u maamusho oo muwaadiniinteeda iyo ciddaan muwaadiniinta ahaynba loo xaqsoono. Sidaan ka dhegaystay qalabka warbaahinta, Axmed Cismaan geelle 20 milyan baa loo sheeganayo madda firin wuxuu yiwana lagu leeyahay, isna waxaa ka maqan 180 milyan. Xilkeedu in loo soo celiyo Axmed Cismaan geelle lacagtaas xukuumaddu saaran yahay, waayo dastuurku wuxuu qorayaa muwaadinka nabadgelyadiisa iyo xoolihiisa waxaa ka mas-uula oo xil ka saaran yahay. Hase yeeshee haddaa xukuumaddu maqaf ka qaadatay waabiyeero waxaabay ku sheegeen tuugku, imikana odayaal baa arrinta ku jira. Waxaan rajaynayaa odayaashaasi oo ku taageersannahay, waxaan rajaynayaa inay ka gaadhaan xal arrintaas. Wixii dhalin leena waanu qaadanaynaa, haddaanu ka gaabinay doorkii mucaaradada, laakiin turaal aan igu jira intii hore
horta waxay ila tahay qaranku sidaan sheegay waxaan haystaa dee arrinta ay ku dhawaaqeen mar kale ku celinayay riyo maalmeed inay tahay waddankani waa waddan qura laba dal maha doorasho laba xisbi qabtaana siinaba uga suurtageli maysa hadday intaasi dhacdana dee magacay na iska bedeliyo waxaan u bixin doonaa jamhuuriyaddii musabixiye maxamed kaahin saa ninkaa xidhan waxaan qabnaa uun annagu dee dembibaadhiyaal ma nihiine laakiin muwaadin kasta waa in xuquuqdiisa uu helaa hadduu si khalada ku dhintayna waa in xukuumaddu baadhis rasmiya ka samaysa xukuumaddii kulmiyaba waxaa shacbiga iyo baarlamaanka iyo cid weliba ahayd in xeerarkii de waxay heshiisyadii la keeno marka kuwa horena qarsoodi bay ahaayeen oo shacbiga markii hore waxaa lagu maaweelinayay airboardkii qolaa la siiyey laakiin mid cusubaana loo dhisaya haddana waxaa la yidhi ma jiro waa ballamihii dee xukuumaddu qaaday maalin dhaweeday soo noqdeen markii muuste tegay ugu horreysay waxyaaba badan bay tiriyeen baasaboorka soomaaliyeed baa lagu dhoofayaa waxaan baa la samaynayaa qodob qoloo hirgelayna ma jiro horta heshiiskaasi dee kuwii qarsoodigaaba lamid yahay oo waxuu yahay garan mayno marka markay dalka usoo bandhigaan waxaan leenay dalka usoo bandhiga oo dee wax wanaagsan cidina diidimayso in xoolaheenu suuq helaan waa arrin wanaagsan laakiin qarsoodiga ha ka saarta xukuumaddu arrinta oo shacbiga intaasoo qof baa danaynaya waxaynu ku noolnayba waa xoolaha dhaqaalaheenu xoolu ku salaysan yahay marka qarsoodiga ka saarto shacbiga usoo bandhigto akusaha waa ismaaciil waa runtii dee odayaasha xisbiga hoggaanka sare ee xisbiga kama tirsana halka waa kaa saxaya odayaasha xisbiga taageerayaasha xisbiga ayuu ka mid yahay laba ismaaciil waa nin reer somaliland ah waa nin siyaasi ah waa nin caalami ah waxaa ka warqabtaa dee brussels waxaa ugu tegay farmaajo muuse biixi iyo cali khaliif faysal cali waraabe sorry cali khaliif iyo faysal cali waraabe isagu umuu tegin umuu qastin inuu la kulmo farmaajo laakiin dee meeshii safar ku marayeeno way isa salaameen ama way wada hadleen siduu sheegay marka waxay la mid tahay un dee dhacdooyinkaas marka ismaaciilna uu dee raygiisa nin sida uu sheegay ka maqlayseen tv-yada nin rayigiisa la baqaya maaha wuxuu sheegay in danaha somaliland ay ka wada hadleen marka kulanka ay kulmeenna dee kulan la qorsheeyey oo u dhoofay ma ahayn laakiin isna meeshu maray isna meeshu maray saasay kulmay laba horta waa mid dee commissionku saddex isbu doorasho u qabta inkastoo anagu dee kalsoonidu kala noqonay marka commission laba xisbi doorasho qabanayaani ma jiro dhammaan wixii doorashada ku xidhnayna oo wada qabyo marka waa sheego waxaan ku yidhi waa riyo maalmeed xeerkii ma yaallo saami qaybsigii guntiga muuse ku jira lagama heshiinin weli kootihii dumarka iyo haweenka miisaaniyaddii gacanta laguma hayo marka doorashadu mid qabsoomaysa maaha sidaa ku qabsoomayso laakiin dee waa in caqabadii la qaada dadka siyaasadda oo doorasa ama muxuu ahaaye raylacaanta inta kaasoo horjeeda waxay taganta gudoomiyaha somaliland inay ka badbaado faragelin dowladeed way u baahan tahay ama imaaraad ha noqdo ama dowlad kale ha noqdo in cidina soo farageliso oo wax la yidhaahdo adduunka maanta waxa ku badan waxa la yidhaha proxy war ama dowlad faragelin ku haysta ama dowlado kale oo fara badan ood ku hayn kara waxaa ka warqabtaan ee somaliland saldhig baa laga samaynaya military dalal badan oo saldhiga diidan baa jira marka taasi waxay keeni kartaa dalal kalena inay somaliland
سوفر جليه سيد عالم كبر كنات